Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay in ubadkooda waxbarashada ku jira ay ka ilaaliyaan telefoonka casriga oo la sheegay inuu waxbarashada cadow ku yahay. Professor Maxamed Yuusuf Cayn waa khabiir dhanka waxbarashada ah, barisamaadkiina ahaa macallin jaamacadeed, waxa uuna waalidka Soomaaliyeed kala dardaarmay telefoonada ay caruurta u gadayaan xilliyada ay waxbarashada ku jiraan. Waxaan waalidiintu sheegaya telefoonada ilmaha usoo gadaysaan ka joojiya, telefoonada waxbarashada ayay dib u dhigtaa, fadlan telefoonada ka joojiya. Sababtoo ah waxaa soo baxa wax la yidhaahda emo, waxaa soo baxa wax la yidhaahda facebook, waxaa soo baxa wax la yidhaahda viber, inta oo dhan soo baxa, inta oo dhan waa macalimiin. Haddii macalinka cashar bixinaya intana haystaan, ilmihii haystaan, ilmihii marka uma qaybsamaan casharka, uma qaybsamaan. Weliba gabdhaha ugu daran maxay wataan jalaabiib waaweynay wataan, intay telefoonno soo qaataan ayaa haddana dhegaha waxay gashanayaan bahladii codadka. Macalinkaasoo casharka bixinaya waxay dhegaysanayaan heeso ama hindi oo ay soo duubteen. Fadlan waalidiinta waxaan ku dardaarminayaa inay tallaabo adag ka qaadaan telefoonka, waa cadowga waxbarashada. May ugu raacdeen? Macallin Cabdiweli Xuseen Hormuudka iskuullada Albushar Akademi ayaa dhankiisa sharaxay sida uu caqabad ugu yahay tacliinta da'yarta telefoonka iyo aaladaha ay bulshada ku wada xiriiraan. Oo waxbarashadii iyo buuggii, arday buug hor yaallo, telefoonna hor yaallo, way adag tahay inuu wax qabto, inuu buug akhriyo, wax fahmo. Marka waxaan dhihi lahaa bal ugu yaraan hadda fasax baa laga soo baxay, tala ahaan ardayda telefoonada dantiina kuma jirto, masraxadiina kuma jirto. Intaad waalidka u dhiibsan oo la idiin hayo, bal xilligii kale iskuul la xiro, fasax la gaaro, haddana inta la idin siiyo bal intaa isticmaala. Isticmaalka internetka iyo telefoonada casriga ayaa leh faa'iido iyo khasaare labaduba, balse da'yarta ayaa loo sheegay in aan dhibco lagu heli doonin xilliyada imtixaanka isticmaalka aaladahan. Haddii telefoonkii buugga la isku wado oo aad diido in telefoonkii buugga aad kala qaado, waxa aan sugnaayay waa natiijo xun, waxa aan sugnaayay waa caaqibo iyo cirib aan wax badan lagu faa'iidin. Haddaad 100 sano telefoon isticmaasho, faa'iido laga keenay weli lama arag, wax faa'iida ma jirto. Laakiin qofkii buug ku jeestay oo buug ku faa'iido qaba oo in badan waqtigiisa geliyay, natiijadiisa ka soo baxda. Maalin laguma oranayo kambaniga facebook ba ardaygaas natiijo fiican buu keenay, si fiican buu facebook u isticmaalayay. Intuu neek la soo hadlo, laba dhinac ha loogu daro, ma maqashay weli, ma dhici karto. Marka waxa loo baahan yahay almuhim wax ku tari doona naftaada, wax taraya imtixaankan, wax ka taraya ha lagu dadaalo. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dadaab.